بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعشر كأني بقل يلا بعد عشر هذه النص علي كسر سنة صور من حياة الصحابة كتاب صور من حياة الصحابة dhinaca kale waa darsigii koobaad ee ku saabsan saxaabiga la yidhaahdo abulcaas ibnu rabiic ku saabsan xadatanii war buu ii sheegay abulcaas war ayuu ii sheegay fa sadaqanii runbuu warkaasi ahaa warkuu ii sheegeena run buu ahaa wa wacadanii waxbuu iga ballan qaaday فوفى لي بلنقات في سينوي أو في رسولك أيدي صلى الله عليه وسلم أبو العاص نكون يهي وأن دونا إن شاء الله تعالى كان وحوها أبو العاص نكون لدى ابن الربيع العب شمي العب شمي الريع عبد الشمسوي ري عبد الشمس يعني لفته أكيه هي قريش وري عبد الشمس إيه مرر بدن نسب كقريش وان هذا نِكْلَ إيه نكيل جري قصي بن كلاب ويل بولها ويل شيسا وحكم ذها عبد الشمس هي عبد مناف iyo cabdu daar saasay ahaayeen marka cabdishams iyo cabdimanaaf mataanay ahaayeen markaasaa farta cabdishams mise farta e cabdimanaaf baa waxay ku dheganayd cabdishamsi wejigiisa iyagoo saasa ayay dhasheen marka waa la gooyey dhiig baa dhexdooda

yayaa magacii qaatay ree cabdimanaaf ma ah ree cabdimanaaf ee reer qusay ibni kilaab ma ah ama reer cabdishamsi magac ma qaadannina wiilkan uu dhalay ee umaya ayaa magacii qaatay oo ree bani umaya oo noqday lafta ugu tirada badan marka tiro la yidhaahdo oo xataa ree bani haashimkana ka badan ree bani haashimkana ka badan marka ama aan idhaahdo meeshaan waan kaldae cabdimanaaf cabdimanaaf wiilashiisa ayaa waxaa ka mid ahaa haashim iyo cabdishams marka cabdishamsi baa umayo dhalay marka hashim baa adeer u ahaa umaya marka

بهي الرونق افتين كيسة هي قروح ذي سنة أي ضلاليس رائع المجتلى دايما ديسا أما أراك ان لا أركونة أي اذ قروح بضان وإن وإنا تساو يعني إن اذ قروح بضان بواهم بلغوضا بسطت عليه waxay ku gogashay ama ku fidisay korkiisa an nicmatu barwaaqadu dilaalaha hooskeeda ayay ku fidisay nicmadii nicmo ayaa meel walba ilaahay ka siiyey wa jallalahu waxaa qurxiyay al xasabu dhalashada wanaagsan yaa biridaa-ihi gu-iisa dhalashada wanaagsan iyo gobanimada iyo meeshuu ka dhashay yaagoeediku fidisay waaandilmarar badanna waan iskubaraarujiaaweaan waa asbii iyosaao imeesa g wa laydhaa ma jiro gona meesa ma yaallo hoosna ma yaallo waxaasoo dhan waxaa lagu shabahayaa sida ninkankada meesha uu ka dhashay ee quraysh lafta geela badha ay somali lafta geela badha ma halka hada ku xarto

ayaa la isticmaalayaa erayadan tada la yidhaah almuxasinaat albadiiciya ama albalaaqa wa jallalahu waxaa weyneeyey oo qurxiyey alxasabu dhalashada wanaagsan iyo nasabnimada ayaa biridaaihi gu-isi faqadaa wuxuu noqday uu isu bedelay ninkaasi maalan tusaale lilfurusiyati dagaalyahanimada alcarabiyata ee carabnimo furuusiyada waxa weeye dagaalyahannimo bikulli maa fiiha waxa ku sugan dagaalyahannimadaas oo min khisaali il anafati tilmaamaha ama tusaalooyinka isla weynanka iyo wal kibriyaa-i iyo isla weynanka

waxyaabaha liita ayuu iskala wen yahay yani sharaftiis faqadaa wuxuu noqday mahalan tusaale iyo lilfuruusiyati u noqday furuusiyada ama dagaalyahanimada alcarabiyata ee carbeed bikulli maa fiiha waxaa ku sugan oo min khisaali alanafati santaagidda laga santaago ama laga biyadiido ama e waxyaabaha xunxun ee dulliga ee gudnimada ah iyo walkibriyaa-i iskala weynaanta la iskala weynyahay waxyaabaha xunxun ee saqajaannimada ah iyo wa tan danbaana ku fasiraysa inay sidaas tahay iyo wamakhaayil almuruu'ati gobanimada iyo sharafta calaamadaheedi iyo wal wafaa'i iyo oofinta iyo balan oofinta iyo wa maaathir alictizaazi iyo inuu qofku isku sharfiyo uu ku dheganaado uu cizi iyo sharaf ka raadiyo bituraathi l aabaa'i aabayaal iyo wal ajdaadi awoowyo wixii laga dhaxlay waxyaabihii laga dhaxlay in uu maaragtay ku dheganaado uu sharaf ka raadiyo ونقن كيسي إلى شاده وقد ورث وحد حلي أبو العاص حب التجارة كنعسك أما بايع مشترك كيسة عن قريش قريش بوكد حلي قريش صاحبة ر... صاحبة الرحلتين لبدي سفر أما لبدي سعطو كعام بحدي رحلة الشتاء والصيف القرآن كانوا مشاقين rixlata <rechle> shitaa-i marka shitaha waxaa la yihaha sidiisa idil e waktiga ay qabowga tahay yaa shita la yidhaha sayfkana waktiga ay kulaylka tahay baa la yidhaha marka waktiga ay kulaylka tahay waxay aadi jireen e, yaman aaaa waxaan ujeeda watiga ay uleylka tahay oo sayfka sayfka marka tahaymwaaujeditaa markay tahay ay qabowga tahay sham baa aadau qabow sam baa abow yaga waxa weye laba meelood unba loo safri jiray quraysh yaman iyo sham labadaasay ganacsi lalahaayeen sham oo ilaa falastin iyo hai iy ilaa intaaslalahaayeena markay shitaha ay e tahay ee qabowga ay e tahay shaam yaman bay aadi jireen markay kulaylka tahayna shaam bay aadi jireen rixlata shitaa'i wa sayf fa kaanad waxay ahayd rakaa'ibuhu gaadiidkiisu laa tafta'u ti aan marna ka joogsannin ka joogsanin daahibatan mid sii socota inay tahay aibatan mid soo socota inay tahay bayna makata maka dhexdeeda iyo washaami iyo shaam dhexdooda makiyo am iyo marna way sii socotaa marna way soo socotaa akaana waxay ahayd kaafilatu rakaaibta wslawaa gaadiidkiijamcu rakuubin wayubrab baalagu jamci waa awrta la rarto ee badeecadi iyo alaabta la saaro ama ay dadku ku safraan kaafiladana waa iyada oo kale o qaafiladuna waxa weeyaan safar badan waaye oo awr badan wata a kaanad waxay hayd kaafilatuhu safarkiisuna tadumu mid ka kooban almi-ata boqol oo min alibili geel ah iyo wal miatayni iyo labo boqol oo min alrijaali rag aho waardiyaya wa kaana nnaasu dadkuna waxay ahaayeen yadfacuuna ilayhi kuwo u dhiibta biamwaalihim xoolahooday udhiiban jireen liyatajira lahum si uu ugu rogrogo ama ugu ganac ganacsado bihaa iyadii fowqa maalihi xoolihiisa ka dheeraad yacni dadka ganacsiga yaqaana haddaba ruux ruuxbaa maaragtay ilaahay u fura ganacsiga ruuxaas dadka qaraabadiisa iyo saibk saaxiibadiisi oo dhan isaga ayay ku darsadaan isaga yaa xoolihiisa rogrogaya oo ka ganacsanaya markaasuu dadkana u qaadaya oo maaragtay sharikaadkuba sosama arikaadkusosa kuma samaysmaanbsilaumsiu ugu ganacsadomaragta ugu tijaaeeylaum iyaga biolihii ayudhibanayeenamls Eh, ka ziyaadsan isaga xoolihiisi isagoo wato xoolo kalena loo sii dhiibanayay oo maxay ugu dhiiban jireen waa lima balow wixii ay ku arkeen oo min xidqihi aqoontiisa kutada dheer ah ee ganacsiga min xidqihi aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa ganacsi ee qutada dheer iyo wa sidqihi iyo runta uu sheegayo wa ammaanatihi iyo ammaanadiisi kn khiyaano la-aantiisa wa kaanad waxay ayd markaan intaas waxa weyaan isagaa laga sheekeeyey haddana waxaan sheegaynaa qaraabo nimadkiisi qoys ahaan waa nin reer waa nin quraysh ah waa nin reer bani qusaya bnu kilaab ah waa nin reer cabdimunaaf ah waa nin reer bani cabdishamsi ahlaakin reer bani umay m yreer ban hashimmmreer bani cabdimanaaf waxaa ugu lafta kacday ee geela badha waanqotaymarata reer bani hashim iyo reer ban mamaka agga hooyadi habaryar waa ahayd kadij nwaaahad kalathu habaryarti kadijau bintu khuwaylidd m lmuminiina radi allaahu tacala anha w ardaaha zawji muxamed ibni cabdilaahi muxamed ibni cabdillaahi oo rasuulkeenna ah xaaskiaaw khaalathu habaryirti oo khadiijat minhwaylid ah oo zawji nabiy nabigeena sala allahu calayh wasalam aaskiisaahaywaay ahayd he nilu tidhiga ama ejisa minasianafteda manzilat lwaladi wiil meesha uu ka joogo min umihi hooyadii maadaama habaryaray u ahayd oowalaahdhashaywalaasheed ay dhashay wiilkeedii oo kale ayuu u ahaa saaslag wiilkeedii wa tafsaxu waxay u waasiinysay ay u ballaainaysay lahu isaga fii qalbiha qaiqalbigeeda dhexdiisa iyo wabeytiha gurigeedaba makaanan meel meeshaasoo mar muuqan sare loo eego kor loo eego oo yanzilu uu ku dego abulcaas fiihi booskaas ay qalbigeeda iyo gurigeeda ka siisay cala araxbi si waasacnimo leh wal xubbi iyo kalgacayl leh labadaba walam yakun ma uusan ahayn xubbu muxamedin nabi maxamed jacaylkiisii ibni cabdillaahi لأبو العاص أبو العاص وجعل ما هين بأقل متكيران بدن من حب خديجة خديجة جعل كيدي له أبو العاص يجعله ولا أدنى متكه السيان هين ومرت وح قدبتي الأعوام سنوينك أي قدبي جياشي أي قدبي سراعا سد أخسأ خفافا يضع calaa beyti moxamed ibni cabdillaahi moxamed ibn cabdillaahi oo rasuulkai anaa sala allahu calayh wasalam gurigiisii iyo waktigii gudbay si dhaqso ah fa shabat waxaa kortay oo kacday zaynab gabadha zaynab layidhaha kubra banaatihi rasuulka hablihiisa tii ugu weyneyd ahayde waa curadii xagga gabdhaha wa tafataxat way furantay tafataxa waxaa la yidhaha ubaxa marka hore wu is haystaa markaasuu saa u kala furmaa watafataxad way furantay kamaa sidii tatafataxu ay u furanto sahratun ubax fawaaxatu shadaa oo carafteeda ama udgeenkoodu uu badan yahay bahiyat aruwaaci iyadoo aragtideeduna ama muuqaalkeeduna uu aada iyo aada u qurux badan yahay waa zaynab radi allahu tacaala canha fa tamaxat waxaa u indha taagtay oo u hanqal taagtay ilayha iyada nufuusu nufuusu abnaa-i saada nimanka madaxda ah al bahaaliilu ee wanaag iyo sharaf oo dhan kulansaday bahaaliil kuwaas weeye dadka madaxda ah ee sharaf oo dhan kulansaday inamadooda oo myaa u wada hanqaltaagay gabadhan oo min ashraafi qurayshin quraysh dadkeeda sharafta lahaa ah yaa u wada hanqaltaagay zaynab wa kayfa la oo maxayna ugu hanqaltaagaynin wahiya iyada oo min acraqi banaati qurayshin quraysh hablaheeda kuwa ugu qotada dheer xasaban dhalasho wa nasaban iyo abtir wa akramahunna ay tahay ta ugu karaamada iyo sharafta badan uman hooyo oo khadiijaaba dhashe wa aban iyo aabbo oo nabigaaba dhalay sala allahu caleyhi wasalama wa askaahunna ta ugu tahiraanta iyo sharafta badan ay tahay khuluqan dhaqanka iyo wa adaban iyo adabtaba taa oo kale maxaa loogu hanqaltaagi waaye walaakin hase atee anna sideebaa ama xaggeebaa lahum nimankaa inamada ay dhaleen odayaasha quraysheed anna sideebay lahum ay ugu sugnaatay an yadfaruu inay ku guuleystaan ama ay ku liibaanaan bixa kazaynab say kuwaasi u gaadhayaan waqad xaala isaga uu kasoo dhex galay duunahum sokadooda duunahum dhexdooda dhe markaas waqad xaala isagoo uu kala dhex galay duunahum inamadaas ay dhaleen madaxda qureysheed iyo waduunahaa iyo zaynab dhexdeeda waxaa soo kala dhexgalay ibnu khaalatiha zaynab habaryarteed wiilka ay dhashay oo abul caas ibnu rabiic ahaa fata fityaani quraysh mae fata fityaani makka saasaa la dhihi jiray dhallinyarada maka e dhalinyarada maka ninkii ugu sarreeyay saas camal fata fityaani qurayshin dhallinyarada maka ee koodii ugu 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 sitay saas ninkaas ayaa gabadhii ku guulaystay oo la siiyey lam yamdi ma gudbin haddana cala khtiraani zaynab zaynab inay maaragtay guursatay zaynabtii binti muxamedin nebi moxamed inantiisa ahayd sala allahu caleyhi wasalam biabilcaasi abilcaasi bn rabic inay guursatay ma aysan gudbin ilaa sanawaatun sanooyin macduudaatun oo fara ku tirisa maahane markay wax yar in isqabeen baa laga wadaa xataa intii ashrakat ay ka nuurtay bitaaxu makka maka dixdeedii dix baa layidhaha dix dixdii makka bi nuuri lilaahi nuurkii alle al snaa ee iftiinka badnaa waa islaamnimadii weyaan islaamkii weeyaan oo wabacatha allahu alla uu soo bixiyey nabiyahu nabigiisii muxamedan nebi muxamedaha sala allahu caleyhi wasalam uu kusoo diray bidiini lhuda diintii hanuunka walxaqi iyo diintii xaqa ahayd oo wa amarahu alla uu amray rasuulka sala allahu caleyhi wasalam bi an yundira inuu udigo cashiiratahu qoyskiisa qoyskiisa hoose alaqribiinee udhawaanshaha badan qoyskiisa hoose sqoyskiis hoos fakaana wu ahaa aa man fa kaana waxaa ahaa awala man qofki uu horee awala man qofkii ugu horeeyey oo aamana bihi rasuulka rumeeyay wuxuu ahaa oo min anisaai haween ka mida zawjatuhu xaaskiisii rasuulka xaaskiisii khadiijata binti khuwaylid ah haween kliyata maaha ruux rasuulka rumeeyey rag iyo haween iyo caruur iyo kulli waa kow iyadaa kow ah ma aho kaliyata haweenka minanisa nisa in la yidhaahdo micne ay leedahay male waxa weeye rasuulka ruux rumeeyey iyadaa ugu horeysa oo markuu kusoo degawagu isagoo cabsanaya waa isagu u yimid o rasuulku yii laqad ashfaqtu calaa nafsi waan isu cabsaday marka ayada dhahaysadee wallaahi laa yuhsiika allaahu badan ilaahay subxaanhu wa tacaalaa weligaa dhib kuuma keenayo innaka la tasilu alraxma qaraabadaad xidhiidhisaa wa taxmilu lkalla wa tugsubu almacduuma qhisadii aan ku soo aragnay siirada marka ruux rumeeye iyadaa ugu horreysay rag iyo haweenba wa banaatuhu hablihiisina way rumeeyeen rasuulka sala allahu caleyhi wasalama هبله رسول كرمان ويرمين مركز رسول كلا صوب حين يو ويلشيسي وحبك كمان نوالين يو قاسم يا عبد الله يا طيب يا طاهر يا كل لكن هبله سي ومركز أها أفر أفر تبو ويرمين وبناته أه زينب ورقية وأم كلثوم وفاطمة على الرغم إنك استوى من أن فاطمة فاطمة كانت أهيد صغيرة aana daaka markaa isaga oo waxyigu uu soo degay aada iyo aada bay u yaray maca daalika waa la soo wada islaami afartiiba heyra asahatee ana sihrahu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninkii abulcaasaha uu rasuulku sadaga u ahaa inantiisa qabe abulcaasaha kariha wuxuu nacay oo uu isku kari waayey an yufaariqa inuu ka dhaqaaqo uu ka tago diina aabaaihi aabayaashiisii w ajdaadihi awyadii diintoodii inuu ka tago arintaas maratawa ku adkaatay ooarintaas wuu nacay wa abaa wuxuu diiday an yadkhula inuu galo fii maa dahalat fiihi wixii ay gashay awjatuhu xaaskiisii zaynab ahad zaynabti islaamtay ee bintu rasuulilaahi ahayd salallahu aleyhi wasalam inuulasoo islaamo wuu diidy

jacayl maaratay baraxla oo saaiah saafina waan iska nidhaahna wayamxidahaa wuxuu ka waraabinayay min maxdilwidaadi waraabka jacaylkana wuu ka waraabinayy intaasoo dhan balaaqo unbaa laga raadinaya waxa weyaan gabadha inkastoo inaan iskudiinaha usandiintii soo gelin hadana kalgacaladii iyo jacaylkii uhayasidiisiibu haya walamaa markii ishtada uu faraha ka baxay uu adkaaday marki ishtada markuu adkaaday uu faraha ka baxay annisaacu murankii iyo doodii iyo hardankii iyo khilaafkii udhexeeyey beyna rasuuli rasuulka salawaatu llaahi wasalaamh calayhi y wa beyna qurayshin quraysh qaala wuxuu yihi bacduhum qraysh qaarkeed libacdin qaar kale wuxuu kuyidhi wayxakmur hoogooyin inakum idinku hadaad qureysh tihiin qad xamaltum waaadba ka qaadeen aden waalaga wad waaad ka ambaarteen qad amaltum waaad ka xambaarteen can muamadin muamed waxaad ka xambaarteen humuumahu waal wiii uu kufikiri lahaa oo hablihiisi dhanbaad wada guursateenoo hadda caruur u masruufiiymasrufiyou ka fikraba male dikaka aadaywaaa aaahegadiinta ua wa kasta isku daen inakum idinkun qad xamaltum waxaad ka xambaarteen can muxamadin muxamed waxaad ka xambaarteen humumahu waal wiii lagu mashuuli lahaa ee lagu fikirilahaa amaaaitu fityaniume a bitaswiiji fityaanikum inamadiina inaad u guuriseen min banaatihi gabdhihiisii ama hablihiisii lad rasuulka hablihiisii aad ka guursateen oo wiilashiina aad siiseen oo wax masruufoo laga raba aysan jirinwa dhibaatanba keenay hadii uu maantaoo dhan ka fikiri lahaa inuu ciyaalkiisa raashin u raadiy iyomasruuf watiba uma heleen waawaflw aatumuhunaabliiis hadaad u celisaaoadufurtaan ilayhi isaga sadexdiisa gabdhoodee la qabiba hadaad u furtaan lanshaqala wuxuu ku mashquuli lahaa bihinna iyaga daryeelkooda iyo cankum idinka idinkaga mashquuli lahaa bfa qaalu waadnicma rayu wallekaase waa rayi wanaagsanbanicma rayu rayi waxaa ugu wanaagsan maa ra-aytum waaad aragteen dadkii soo jeediyy aysaasudaheen amashaw waxay aadeen ilaa abilcaas abil caas bay u tageen wa qaaluu lahu waxay ku yidhaahdeen faariq iska fur fur saaxibataka xaaskaaga fur ya abal caas wa ruduha u celi warui wa ruddahaa u celi ilaa beyti abiiha guriga aabaheed u celi iyadoo garoob ah wanaxnu annaga nusawijinka kuu guurinayna aya imraatin gabadhii addoonto oo tashaao addoonto oo min karaaimi min karaa-imi caqiilaati qurayshin quraysh gabdhaheeda ama hablaheeda kuwa ugu maaragtay sharafta badan anaaa kuu guurinayne u furbaalii ninkan gabdhihiis fa qaala wuxuu ku yidhi laa maya wallaahi baan ku dhaartay innii anigu laa ufaariqu ma furayo saaxibatii xaaskayga wamaa uxibu ma jeceli na lii inuu ii sugnaado biha iyada la iigu bedelo weye nisaa addunyaa adduunyadan oo dhan haweenkooda jamiican dhammaanteed amaa ibnataahu labadii sii gabdhood amahablood oo ruqaya wa umu kalhuumaha faqad tulliqata waa la furay waxaa furaya laba mujrim oo uu dhalay abulahab yaa qabay laba nin oo cutba iyo cuteyba la dhihi jiray labadaa sac yaafuray marka weliba si xun ayay u fureen waxa sheekadoodao dhan waxaan kusoo aragnay siirada ayaan kusoo aragnay waalowaxaa la keenay ilaa beytihi rasuulka gurigiisa ayaa la keenay fa sura wuu ku farxay alrasuul rasuulku sal allahu calayh wasalam biradihimaa celintii loo keenay ilayhi loo keenay labadiisi hablood aad iyo aada buu ugu farxay watamanaa wuxuu naawilay an low facala haddii uu fali lahaa abucaas abul caasna inuu sidaas yeeli lahaa oo kale uuufuri lahaa <applause> كما سيدي فعل او اي فلان صاحبه لودي نين اي اي هابلي سقبي اي ما قبلي سابلو غفران انو كان او غفرو سيدا سي رسول كتم نيم امو ناولي غير اساتي انه رسولك ما كان موسى نهين يملك كي أود من القوة أود ما يرغمه وحكو سندولي اما به اوود اما به نكالي دا هذا ابو العاص على ذلك أرنت يدا وقبل يسي انو فر اوود وملاهين alam yakun muusan ahayn qad shurica kii weli la jideeyy oodiin qur-aan kasoo degay bacdu weli taxrima awaaji lmuminati gabadh muminada inay guursato xaraantinimaynteed min almushriki qof mushriga inay guursato artmt a aaraantinimey oo soo degay marta surabqraoogwlw walaa sayina muamed la ali wasaxbi waslim